السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تونا أحسن خيارتنا ملك استوى جوتان كسر دواد مقال كان مدكدب وأنو عاجزني وأنو الله ين كبدي وبلابنا يسا وأنا سلاه ين كبدي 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 وقدم بين كبد عقتو حالة المامية إن أي يدو صون غنيسو إلا رجينا يو إن مركز يدو صور لما يسترنتو ما أنت كلهم وين أيه نداون دون ناس مركانا غور ما نقدم بس أنا قلنا نداون كلهم وينو absolutely fantastic ناس مركانا كلهم كعيب تدم بيا صدارن تبوشة قدونا لكن هذا يا إيش قدون تكوها ده بدن دون النتيجة ده وانكوها يايو وحب ده وانكو فلان قين دون النادي النادي ده باير يقولي بالنادي كله دورتمون كلهم الكلاسيكو اما كلانكا كلاسيكو جرماني كلان ابسولوتلي فانتاستيكا هذا بعد ياتك حسب تاعي فلان سبسكرايب صار سي شير غري كومنت كترجمه اخلاق هذا وناكسن هلكا هوسه نوغو ريب ادو ما سنتي سي شير غري داوده marka laga hadlayo dabcan nadiga kubada cagta bayern munich iyo waliba nadiga kale ee dortmund kulanka xisaab badan ay ciyaarayaan waxa uu imanaya waqti absolutely aad iyo aad u fiican sababtu waxay tahay saddex macnaha laba kulan kadib kulankii saddexaad ayuu noqonayaa taasoo ka caawinaysa marka uu reeso xiyaaba dhowr ah in markaasi iyagu laga caafimaado isla markaana xidigu ay garoomada la qabsadaan marka laga hadlayo kulanka dabcan sidaad ogtihiin ma noqon doono mid taageerayaashu iyagu ay soo xaadiri doonaan isla markaana si lamida kulamada dhacay iyo kuwa soo socdaba si caadi ah loo dhameystiri doonaayo mid kowaad waxay tahay in taageerayaashu ay maqan yihiin hadii kulankii ugu horeeyay uu noqon lahaa soo laabashada kubadda cagta waxay noqon lahayd mushkilad isla markaana la qabsiga xidigaha jawigaasi faaruq ah saameynta ay ku yeelan doontay wax badan ayaa laga hadli lahaa laakiin hadda waxay tahay mid ugu muhiimsan in xidigu ay la qabsadeen isla markaana laba kulan 180 daqiiqo ay soo ciyaarayeen aanu aragnay inay guuleysanayaan aanu aragnay inay markaas ku dayay ay sameynayaan isla markaana warbixin dheer oo jirada marka ay ka diyaarisay waxay sheegtay in saameyn ay ku yeelatay marka la fiiriyo kooxaha oo jamaahiirooda ay ka maqan yihiin in laga badiyo garoonkooda looga adkaado aad bay u badanaysaa baa leeyahay hadaba kulanka wuxuu imanayaa waqti horyaalka aad la isugu dhaweeyaa isla markaana horyaalka la dhigi karayo kulankan saameyn adag ayuu ku yeelan doonaa macnaha wuu go'aamin doonaa kulanka muxuu go'aamin doonaa kulanka wuxuu go'aamin doonaa marka la fiiriyo horyaalka cidda ku guuleysanaysa macnaha waxay tahay farqiga aad buu u koobayaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo waliba nadiga kale markaasi iyadu Dortmund sababtoo ah farqi aad iyo aad u kooban oo 4 dhibcood macnaha waxay tahay mid aad iyo aad saameyn ugu yeelan karta hadii iyadu kooxi ay markaasi kufto kooxda kalena waa iyadu saameyn doonta tusaale Bayern Munich oo kale hadda waxay doonaysaa horyaalka inay ku guuleysato horyaalka hadii ay doonaysaa inay ku guuleysato maxaa la gudboon waxa la gudboon inay xafidato booska ay markaasi kaga jirto sababtoo ah hadda tusaale jadwalka kale markaan ku sheego kale nadiga kubadda nadiga waddanka Germany oo kale hadda nadiga kubadda cagta Bayern oo kale ayaa hoggaaminaysa jadwalka lixdan iyo koow haysata kontan iyo toddoba waxaa la kooxda Borussia Dortmund macnaha Leipzig oo kale tartanka way ka baxday hadda kontan iyo afar ayay leedahay laakiin labadan iyada hadafkeedu wuxuu yahay Champions League inay soo baxdo halka kooxda kubadda cagta Dortmund duruufta Dortmund waxay tahay inay badiso mooyaane xal kale oo u furan ma jiro sababtu waxay tahay Champions League iyada way ka soo hartay Champions League ma ciyaareyso xilli areedka soo aadan way ciyaari doonta waa sax xilliyeedka dambe nadiga kubadda cagta markaas iyadu Leipzig fursad waa haysataa oo Tottenham iyadu waa ogtihiin oo wixii ay ku sameysay laakiin hadda nasiibkeeda iyadu ciyaari doonta nadiga kubadda cagta marka Bayern Munich iyadu Champions League-na waa iyadu ciyaareysa horyaalkana fursad weyn bay weystaa horyaalka marka hadii barbaro uu ku dhamaado kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyadu barbaro ay hesho waxay tahay mid aan wax badan isbedeli doono dhibaato u keeni doonta waana dhibaatada ay ku dhacday Leipzig isla markaana ay ku fakartay barbaro aan aragna natiijadii iyadu ka qabsatay hadda marka maxaa la gudboon waxa la gudboon ee ugu horeeya waxay tahay kooxda kubadda cagta Dortmund inay u dagaalanto inay guuleystaan ilaa xal kale ma jiro waxay noqonaysaa mid markaas horyaalka hadii la garaaco hadda afar baa looga wadaa toddoba dhibcood macnaha waxay tahay horyaalka bye bye yacna waa qaaday wa laakiin hadii Bayern iyadu la garaaco farqi hal dhibcood bay ku haynaysaa hoggaanka xiise weyn ayuuna muujinayaa xitaa kan Ingiriiska uu ka xiisaan badnaan doonaa marka waa ka nadiga kubadda cagta Bayern Munich marka la fiiriyo kulanka dabcan waxaa jira xidiga badan oo ka dhaawacan marka laga hadlayo Bayern xitaa labsadeedu oo la sheegay marka aanaysan qaarkood xaadiri karin sida Alcantara oo isagu la sheegay iyo xidiga kale oo la tilmaamayo inay soo xaadiri karin kulankan marka la fiiriyo ciyaaraha kooxda kubadda cagta Dortmund ay soo bandhigaysay kulamadii ugu dambeeyay xilliyadkan waxay la timid xidigo dhowr oo cajiib ah halaan uu ka mid yahay kuwa kale oo markaasi ku cusub safka isla markaana bandhig cajiib ama farqi u sameeyay kooxda kubadda cagta Dortmund farqigaasi marka waxay keentay kooxdu in saameyn ay ku lahaato markaas ama mugeeda miisaanka markaasi kooxaha kale ee Yurub in iyagu markaasi ku darsanaan banaanka uu yaalo
sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich wuxuu ku jirtaa waqti qurux badan sababtoo ah waxaad aragteen waxay ka sameynaysay Champions League waxaad aragteen bandhigga cajiibka ah markaas iyadu horyaalka ay ka sameysay sidoo kale koox dhameystiran Champions League u diyaar ah iyada un baan sheegi karayna marka la fiiriyo waxyaabaha iyagu ay garoomada ka sameeyeen taa ayaan ku dabaqayna marka garoonka gudihiisa aan ka hadleyno laakiin arrinta kale muhiimka waxay tahay guulaha labada kooxoodba hadafkoodu wuxuu yahay inay guuleystaan aanu imaano marka kooxda kubadda cagta Dortmund shaxday ku ciyaareys waa taqaanaan iyadu bariyahanba saddex difaac ayay dooranayeen macnaha in Hakim Ashraf Hakimi iyo waliba ninka kale markaas Guerrero ay noqdaan laba xidig oo la siman xidigaha Daudi Danele oo xidigaha qadka dhexe la siman si iyagu markaas ay weerarka ugu dheeraad u siiyaan saddex xidig laakiin maanta oo kale markaad ka hadlayso kooxda kubadda cagta Bayern koox haysata weerar culus haysata dambeedyo cajiib ah macnaha ma way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund inay celiso tusaale xidiga la yiraahdo Akanji oo Arsenal ay doonayso difaaca saddexaada yani mushkiladu way ku noqotay mar waliba oo Guerrero isagu u baxo inuu daboolo markaas weerarka oo masaaxada dabcan tusaale xidiga Guerrero kale halka markuu ka ciyaarayo isagu wuxuu yahay mid weerar soo aaday yani gadaashiisoo kale Akanji al Roboska inuu buuxiyo Akanji waxay tahay mid ku dhibtooda inta badan waan aragno isla markaana kulamadii ugu dambeeyay la soo daba marayo mushaakil fara badan oo dhankaasi ka jiray sidoo kale xidiga kale ee Bisiski oo kale isagu wuxuu yahay Lucas xidig saameyn ay ku yeelatay mar waliba oo Ashraf weerar uu qaaday markaana saameyn waa la garanayay marka qaladaadkii ka dhacay goolasha laga dhalinay Emma Holmes isagu waxa uu tii nooc ma kulankan isagu inuu diyaar u ahaan karo markaana kulankan uu ciyaari karayo inkastoo mustawiisu wax badan uusan ahayn marka la fiiriyo Holmeskii hore Bayer inta Bayer gani sidoo kale waxaa muhiim ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta marka iyadu Bayer Borussia Dortmund xidiga lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Daud Maxamuud Daud isagu qadka dhexe wuxuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay ee waliba Danele laakiin arinta muhiimka waxay tahay in kulankan uusan ciyaari karin marka la fiiriyo Maxamuud Daud ama Danele ama xidiga ka horeeya markaas isagu Hazard oo Thorgan Hazard saddexdoodu midba inaad ka maarantid muhiim ay u tahay tusaale Hazard oo kale sababtu waxay tahay in adigu aad buuxisid difaacyada ama qadka dhexe miisaan aad u yeeshido kubad joojiyo xoogan aad keentid waxay kaa caawinaysaa adigu in aan lagugu soo xadgudbin tusaale labadaada dambeed ee adiga aad leedahay Guerrero iyo waliba Hakimi waxay in kuwa soconaya marka ay socdaan marka waxaad u baahan tahay in si wanaagsan aad isu difaacid isla markaana xidigo ku difaaci kara oo ku ilaalin kara taa marka mashaakilka way muuqanaysaa haddii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi aysan ka taxadirin waxay tahay mid mashaakilkeeda muuqan karaya Dortmund ama markaanu fiirino weerarkeedu wuxuu yahay mid caadi isla markaana ay iyagu iska muuqda marka meelaha ay ka liidato kooxda kubadda cagta Dortmund oo kale kulankan waa kulan ay u baahan yihiin Emre Can xidig markaasi yaqaana qaabka loo daboolo qaab markaasi difaacida aad iyo aad ugu fiican waxyaabaha suudir waxa waxyaabo aad iyo aad ugu fiican yahay xidiga marka laga fiiriyo garoonka gudihiisa gaar ahaan qadka dhexe waa kooxdi kubadda joojiya cajiib ah marka xidiga kooxda kubadda cagta Bayer aan nimaano Bayer waxaad ogtihiin mashaakilkooda ugu weyn wuxuu ka jiraa qadka difaac macnaha waxay tahay xidiga difaac ayaa jira oo isla ciyaara labada xidiga difaac iyagu isla ciyaara waxay yihiin Alaba iyo waliba Botino kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen bal tobaraha u gaaray in uu bedelo xidiga markaasi Botin taasoo ku tusinaysa xidigan kama hadlayo sanadihii hore wax cajiib uu soo sameeyay xidig markaasi caalamka kubadda cagta laga qadariyo laakiin waqtiga hadda la taagan yahay maaha mid markaasi kii hore ah isla markaana bandhigga cajiibka ahaa hore ka sameynaya taa waxay keentay marka xidigan isagu in macalinka kalsoonidiisa xitaa uu lumiyo kulankii ugu dambeeyay la bedelay Alaba waxaad ogtihiin isagu inuusan difaac dhexe ahayn ama center back sababtoo ah isagu wuxuu yahay xidig dambeeda ka mid ah kuwa ugu fiican kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta laakiin booskan dhexe ee difaaca dhexe laga ciyaarsiinayay ma aha mid markaasi shaqadii uu isagu bartay isagu u qaban jiray inuu qabtaas oo ku tusinaysa marka mashaakil fara badan isagu in ay ka muuqdaan marka la fiiriyo mustawaha kubadaha koornooyinka oo kubadaha aad aragteen oo marka isaga iyo waliba ninka kale marka iska bar ciyaarayaan ay ku sahlan tahay xidiga Serbia ka ciyaara hadii loo keeno labadu waa ka dhalinaya taa oo ku tusinaysa macnaha xidiga daanimada isagu gaaray xidiga Bolbo ninka liraado Botin iyo waliba ninka kale markaasi Alaba oo isagu booskan aan booskiisa ahayn ee la soo raray taa marka xidigan labaduba caalay wax badan ayaa laga fahmi karaa xaaladooda Benjamin Pavard iyo waliba ninka kale ee Davis Aymano labadaas waxaan ognahay iyagu inay yihiin kuwa cajiib ah isla markaana weerar ahaan aad u fiican gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay waxay ahaayeen labada xidigba laba xidig oo soo laabanaya isla markaana awooddooda markay weerar qaadaan iyagu soo noqonayaan laakiin calaamada aanu ka fahmi karno waxay tahay mashaakilka ka muuqan karaya arrinta ku saabsan labadaas xidig
in iyagu soo noqoshadoodu masaaxad ay ka tagayaan in saameyn ay ku yeelato, sababtoo ah waxaad dareemi karaysaa xidig halisa oo markaas iyagu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sancho kale haddii u ciyaaro waxay yihiin mid markaas iyadu saameynteeda lahaantood, xitaa Julian Brandt isagu ma sahlana Thorgan Hazard isagu horumar buu sameynayaa. Sidoo kale waxyaabuhu waxay yihiin cajiiba, sidoo kale Alaba iyo weliba Botin oo kale Haaland marka la celinayo, yani ma sahlana weeraryahankan xidig cajiiba oo markaasi muujiyay qaabka u quruxda badan ee bandhiga cajiibka u sameynayo. Waxyaabahan waxay marka waxyaabaha muujinaya xidigan isagu inuu yahay mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay Yurub, isla markaana haatan Haalandka ayaan ka hadlayay dhammaystir cajiiba leh. Labada xidig marka waxay yihiin macalinka inuu doorto ugu yaraan hal xidig oo kale, oo labada xidig midkood loo bedelayo, gaar ahaan Botin oo isagu mustawiiso wax badan laga dareemayo, Lucas Hernandez oo kale waa xidig aad u fiican. Ima weerarka markaan rabno xidigaha Kuman iyo weliba xidiga kale ee Gnabry, laba weerar oo halisa aad u orod badan. Shaqa adag ayaa laga doonayaa Akanji hadii uu noqon lahaa xidiga kale, markaas Hummels, Ima Biskay, Lucas ninka la yiraahdo, xitaa lagu daray Emre Can oo weliba qad ka dhacay markaas Maxamuud Daawud ama Madlele iyo kale ciyaari doona, taasoo looga baahanya marka inay daboolaan mar waliba Hakimi iyo weliba ninka gareero weerar ay qaadaan gadaashoodu, halisna markaasay u tahay xidigaha Kuman iyo weliba ninka kale markaasi Gnabry oo iyagu ciyaari karaya. Lagu daray xidiga kale markaasi Lewandowski isagu dhameystiray cajiib, taa marka waxay tahay mid markaasi kooxda kubadda cagta Dortmund iyadu looga baahan yahay. Ima Bayern Munich weerarkeedu wuxuu yahay mid halis badan, goreyska mustawihiisa aad buu u fiicnaa. Labada kooxood kulankii ugu horreeyey weerar ahaan aad buu ma fiicnayn, yacni awoodooda jirhaaneed ma qurux badnayno, bannig badan garoonka makama soo bannigeynin, inkastoo ay badisay kooxda kubadda cagta Dortmund weliba natiijo weyn, laakiin haddana markaan rabno inaan ka hadalno waxay tahay awoodda jirhaaneed way muuqatay. Laakiin laba markaasi kulan kadib kulanka saddexaad awoodda jirhaaneed waxaa la karaya 89% ama 95% in markaas iyagu ay suurtagal tahay inay soo bandhigaan garoon gudihiisa, taasoo noo ballan qaadaysa ciyaar xiiso badan, ciyaar fantastic, ciyaar absolute, markaasna wada cajibin doonta dhammaanteen inshaa allah. Ciyaartaas qiyaasteed haddii aan u imaano amaba ciyaartan saadaalinteedu laba gool iyo gool ama 3-2, adiga fikirkaaga ayaa muhiima, kooxda ku guuleysanaysa hoos halkan commentiga nooga tago, sii sheer garay saaxiibadii la wadaag. Salaam.